شوف كيف تجي العالم كيف عاد تجي وريتي العالم كيف صعد تجي وريتي العالم كيف تجي يا العالم كيف تجي وريتي العالم كيف تجي وريتي العالم كيف تجي وريتي وحويان حرسي علي نور امان قياستي تقمدا اوغ وحنو ترى طبان كيلومتر وحنا هاي انين ابا ارير انكورايا او ان وحن هاي ارتي وحبرت ارير كورانا اه مركا طبان كيلومتر ايان اصول لغايا اسكولكا تقمدا اوغ كان حد هاي وحويان فون ان وان ويه إن شاء الله كريم وحنوكد بتونا سنة كصوص عدنا فونتو هاتي لها مستقبل كوحن هاتين يا إميلا سارة إن أن تلك يتين تيد عفو إن تتكا إي إن تتكا تير كوراقة آن كو هاقو وحبار الشادة كيرو دور قيبوت بسكو كترا ماركا كوباد إن لتيق يو بسكو كترا إيو إن لاب بسكو كترا marka horta guud ahaan horta waa ka marka ka la soo dhaafo wuxuu isku jiraa in geelkaana iyo geel xaas labadasu ayuu u kala go'a oo marka labku wuxuu raacaya ka gaane marka marka imika oo kala geel iyo bartan joogay geel xaas buha xirsi cali nuur amaan waxa uu ka mid yahay dadka reer guuraaga ah ee ku nool meel qiyaas ahaan u jirta 10 kilometer degmada xirsi علي وآبه له هل حاس إيا أفر عرورا واسدحي سدجر جيل جرأه إسلامر كانا كامي دا عرضي دا فصل كوباد إي دوكسيغ السري إي مقالة دا أوغ حرسي ومدالي أفايدن كالهاجاجين تا إيا قرشها فوفين تاميسي دا أو داقضو سيدا أريغا جيلا سيدا وكلا وحا أو حاجست إيا هقامين تودو dumadii satahay maatada uu alle masuulka uga dhigay dhanka kale waa oday beeldaaji ah talaqabeen ah oo geedka looga yeero markay haajo timaado hadaba iyadoo intaas oo amurood xirsi qulqulkiisa yaalaan ayuu guntiga dhisha iskaga dhigay inuu qayb lahaad leh oo waqtigiisa ka mid ah u hibeeyo sidii uu sadkiisa uga qaadan lahaa culumta iyo aqoonta lagu barto dugsiyada ku yaala bandarada dalka arintaas oo uu ka dhigay mid uu ka biyo gaadhay waa tooro dheere waagi kasta ee dilaaca weysadiisa u biyeysta inuu ka xaadiro faylka subaxnimo ee dugsiga sare horena dugsiga dhexe soo ah si joogto ahna ula jaan qaada ibofurka ugu horeeya ee xiisadihiisa dugsiga inuu qof kasta ka midhib dhalin karo hamigiisa waxbarasho xirsi ayaa ah geeljira ayaan ahay gugayguna waaweyn yahay ii diidimayso inaan tago goob waxbarasho waxaan kuu keenayaa kaabo wanaagsan kowdhe iyo talad wanaagsan hata kowdhe adhiga aabbitay aynoo aro waxaad ku jeesaa jeexa maaragtay geedaha leh jeexa halkaasa maaragtay duuxa weyn aabe تو ها بي ان كوچيري هدا كوري تيفا با چوغي ابانا ياه حولا تايا ان كربا ان حلقي تو سكول كيبا ايا ان دو دو او عرام ياو باحنا ايدين ان كان كواو كان هاي ايا ملحي يسن قضا ناو كان ملحي يا ان شامدو شامدو ملحي يسن قرب ايا شامدو ايا شامدو ها
وحنا هاي إن إن أبا وحنا هاي إن حاس عرور تدو وأفر مثنا مكريسا إن هذا إيو اسمه قصيصة إيو إن وحبر أشردو إن أني قو تدا سأونين أبا أه أجان مثنا دي إن بانكوتي دارين أن وحبرتو إن إن كستا وايغو فرا بدن تاي مثنا دي مكريسا شاقادو وايغو مكريسا إن ديباتو إن بدن آتاي مثنا وحنكوتي داري إنان كامد نغضو أقوي هندا سومالي لان إمي كان إن شاء الله كريم إن مركا عيد ما تسكن إن ديريقو وحررتين يا إنان كالي تونو تامعد إن شاء الله بإذن الله كريم مدحونا جمهورية سومالي لان إن وحنك عود سنة يا أرتو مركا هوري إنو إن diri kirinta aan sameeyo dadka reer baadiyaha in inuu ila in diri kiriyo baan ka codsanaya oo hadii ay tahay hadda remitro kale meel 10 km u jirta degmada oo yaan iskuulkan ka soo aada anigu ku tidaaraya inaan faylku iga horeyn oo habeenkii xilliga xitigta soo kaca marka reermiyigu kale hadeerto way xiiseeyaan waxbarashadii aanu jaaraanka waayo waxaan fahmisa habeenkii oo kale way yimaataano way raadaynayn inaad waxna bartaan rabnaa waad soo baxday marka waxaan weydiisanayaa inuu ila dhiiri kariyo metro kale baabuur aan ku soo gaadho magaalada wuu soo tiro dadka reer baadiyahan aan ku soo kuro oo iyagana makreysa wixii deejaaraanka iga iskuulka doonaya aan dadka iyaga ay ragaadisii aqoon la'aanto aqoon la'aani waa iftiinaan haddaan ka warrabo su-aashan aad weydiisay ardayga la yidhaahdo xirsi hawaya xirsi uu ka duwan yahay ardayda kale waa ardayga keliya horta marka hore dhow nooc buu kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay dhinaca da'da uu ka daawan yahay ardayda uu la galaaska yahay sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay meesha uu yaallo wuu kaga duwan yahay ninkan sida uu sheegay wuxuu yaallaa meel magaalada ilaa 10 km u jirta 10 km ayuu ku soo waday waxbarashadiisa isagoo nin weynoo caruur leh oo ubad leh oo xoolo leh ayuu waxa weeyaan dugsi hoose dhexe ku jiray oo dugsi hoose dhexe ka soo bilaabay oo uu soo dhamaystay annaga dugsiga sare wuxuu noo yimi sanadka teeramkii ama sanad dugsiyeedkii 2018-2019 ayuu noo soo wareegay wuxuu ka mid yahay ardayda waxa weeyaan xagga imaatinkana ugu horeeye waxa weeyaan aanay fogaantaa meesha uu yaalla ay fog tahay waxba kama habsaamiso ardaydu waxa weeyaan wuu ugu soo horeeyaa dadaal fara badanna uu geliyey waxa weeyaan waxbarashada iyo tacab badan isagoo dee isku wada laba howlood oo ah hawshii reermiidii nin waliba oo garanaya hawl reermiya oo malanaya intay baaxadda leegtahay hawl waxbarashona inta ay leegtahay qof waliba waa garanaya marxaladii koowaad uu ka soo gudbay oo eerkii uu soo dhameeyey maantana wuxuu bilaabay marxalad cusub oo ah marxaladii dugsiga sare waxa weeyaan ninkaasi waa nin aad iyo aad u dadaalaya annagu ka maamul ahaan waxa weeyaan wax badan ayaan waxa weeyaan isaga laftarkiisa in dee loo tixgeliyo loo eego ayuu mudan yahay waayo ardayga dee magaalada ka soo kacaya xaafadan magaalada intaanu jirta ka imanaya
iyo ardayga dee 10 kilometir u imanaya waxa weeyaan way kala way loo kala duwan yihiin oo tixgelin bay loo kala mudan yihiin ardaygaasi wuxuu mudan yahay dhiirigelin kii qof magaalo jooga iyo qof miyi joogaba wuxuu ugu filan yahay tusaale waayo haddii uu ninka miyiga jooga wax la baro oo dadkeenna miyiga wasaaradda waxbarashadu hadday taa kulayso ay gacan qabato dadka miyiga jooga miyiga wax ku baranaya dad badan baa ku soo waxa weeyaan dayanaya marka dambe oo iskuulladii waxa looga imanayaa dhul aad u fogfog oo miyiga ah dadka magaaladuna way ku baraarugayaan waxbarashadii waayo meesha dee ninka 10 kilomitir ahmiyaddeeda waxa garanaya ninka 10 kilomitir dee uga imanaya isaga ayaana midhaheeda waxa weeyaan guranaya marka ardayga xisi la yidhaahdaa waa ninka noocaas ah waa nin mas-uuliyado fara badan ayuu koobsaday oo waxa weeyaan ardayda ka yaryar isagu waa 30 jir siduu da'diisa ku sheegay markii aanu diiwaan gelinaynay wuxuuna la fadhiyaa 13 jir marka waxa weeyaan dee waa dhabaradayg iyo dulqaad fara badan ayuu u muujiyey ilaa iyo waxa weeyaan intii uu waxbarashada soo waday hamigiisa iyo waxa weeye fikirkiisa nooga muuqdana wuxuu ku rajo weeyahay ama ku jirtaa inuu ilaa iyo jaamacad meesha ugu dhow waa laga yaabaa maanta haddii dugsiga sare uu u jiro dee 10 kilomitir waa la garanayaa oo ninka dheeraynaya saacad iyo bardee u socda amba 2 saacad wuxuu ku hameeyaa inuu jaamacadda uu gaadho oo u dhigto jaamacadda waxaa noogu soo kaysaan umalaynaya caynaba 10 kilomitir marka 30 kilomitir oo caynaba loo geeyo dee waa 40 kilomitir wuxuu ku hameeyaa 40 kilomitir jaamacadda inuu 4 sano ka bacdi uu galo marka waxa weeyaan inuu dee qofku marka ahmiyaddiisu ay fog tahay ee hamigiisu u sarreeyo ayuunbuu wax noqdaa waxay la tahay inay kaga dayan doonaan kuwa uu la fadhiyo ardayda uu la fadhiyo iyo kuwa ka sarreeya ee foforka iyo kuwa laga yaabo inay TV-ga ama shaashada ay ka daawan doonaan inay ku daydaan oo qof waliba waxa weeyaan hamigiisu inta uu noqdo ayuunbaa waxa weeyaan qofnimadiisa iyo uu dee meel gaadhaya marka annagu iskuulahaan sharaf bay noo tahay inuu ardayga dugsiyada sare dhammaan gobolka Saraar ardayga ugu da'a weyn uu fadhiyo dugsiga sare waxay noo tahay sharaf weyn ayay noo tahay dhammaan dugsiyada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadka inta magaalada joogta uun aanay waxa weeyaan waxbarine dadka miyiga joogana iskuul maamulada iskuullada iyo wasaaradda waxbarashaduba heer gobol iyo heer degmaba inay ku dadaalaan oo ay joogaan oo aan hubno in la helayo dad fara badan oo xirsi oo kala oo waxa weeyaan u baahan keliya in la dhiirigeliyo oo dhiirigelintii waxbarashada lagu dhiirigelin lahaa oo keliya u baahan oo laga yaabo inay ka wanaagsanaadaan kuwan waxa weeyaan iskuulkii iyo malcaamadii iyo wixiiba ay isugu qoofalan yihiin ee waxa weeyaan haddana loogu taag laayahay inay mar qura waxbartaan ay waxbarashadii ku soo baxaan marka waxaan ku codsanaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada heerka wasiir agaasimi wasiir ku-xigeen dhammaantoodba in dhiirigelin weyn la siiyo dadka reer miyiga waxaanu ku dadaali doonaa haddii ilaahay ka dhigo ka iskuul ahaan bal dadka isagoo kale ah ee eriyada oog ku dhowna inaanu iyagana bal raadino haddii ilaahay ka dhigo aanu baadi doonno aanu cid u samayno macallimiinta iyo waxa weeyaan ka guddida iskuulka iyo cid ka mid a aanu u dirno si loo raadiyo dad isagoo kale ah oo waxa weeyaan rag iyo dumar bale daawadayaal sheekada xiisaha badan waxaa idila socodsiinayay anigoo wariyaasiin baaldahaba ismaqal dambe oo xiise leh